kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub kaasoo iskarab saar gombeelka furadda u wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sababta keentay wareegtadii ra-iisul wasaare roble iyo wasiiro boobsiis ku magacaabay xilal muhiima islamarkaasina musuqmaasuq xooggan sameeyey wasiiradani oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne farmaajo fowdo iyo qas maamul ayaa hareeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya intii uu ku simaha xilka sii hayaha madaxweyne farmaajo u magacaabay mahdi maxamed guuleed qadar taasoo keentay in si boobsiis ah xilal loo magacaabo heshiisyo iyo sharciyo badanna la mariyo in ku dhow muddo laba bilood ah ayaa waxaa socday howlo sharci darra lagu tilmaamay oo isugu jiray xilka qaadis magacaabis iyo qoris shaqo oo ay ku lug yeesheen madaxda sare ee dalka waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah wasiiradii xilalka sii hayay oo iska bedelay agaasimayaashoodii guud ee wasaaradahooda islamarkaasina magacaabay xilal muhiim ahi wasiirada xilka sii hayay ee ku dhiiraday arrintaani waxaa ka mid ah wasiirada saaxiibada la ahaa madaxweyne farmaajo sida siihayaha wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga jamaal maxamed xasan oo ku dhaqaaqay 10-kii sebteembar 2020 tallaabo uu ku baabi'iyey xoghayihii joogtada ahaa ee wasaaraddiisa cabduqaadir maxamed aadan una magacaabay agaasimo cusub kadibna isbedelada uu sameeyey waxaa ugu muhiimsan inuu horaantii sebteembar 2020 wasiir jamaal u magacaabay saciid maxamed axmed agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddiisa waxaa kaloo tallaabadan oo kala qaaday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada sadiiq warfaa oo isna agaasimaha cusub ee wasaaraddiisa u magacaabay cabdulaahi maxamed cali xilkiina ka qaaday agaasimaha guud ee hore cabdulaahi jibriil cali horaantii oktoobar 2020 wareegto uu shalay soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble ayuu wasiirada xilka haya ku amray una digay in aysan wax go'aan ahi ka gaari karin iyaga oo aan la tashanin ra-iisul wasaare rooble waxayna ku wajahan tahay wasiiradii xukuumaddii hore iyagoo xilka sii haya isbedelo sameeyey iyo qaar kale oo laga war helay inay ku howlan yihiin arrimo noocan oo kale ahi maadaama shalay oo warbixin xasaasiya soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub uuna ogaaday in wasiiro badan ay arrintaasi damacsan yihiin inta xilka laga qaadin qaraabadooda ay u wada magacaabaan arrinta yaabka leh ayaa ah in inta badan wasiirada saaxiibada la ah madaxweyne farmaajo ay ku soo laaban doonaan xilalkooda sida uu sheegay madaxweyne farmaajo waxayna arrintani caddayn u noqon doontaa awoodda ra-iisul wasaaraha cusub iyo sida uu u maareeyo wasiiradii xukuumaddii xasan cali khayre dhinaca kale madaxweyne waare oo muqdisho siriqdiisii cusub ka bilaabay madaxweynaha dowladda hirshabeelle doctor maxamed cabdi waare ayaa magaalada muqdisho kulan qada ahi la qaatay xildhibaanada dowladda federaalka ku matala beesha xawaadle waxgaradka aqoonyahanada dhallinyarada iyo haweenka beesha xawaadle kulanka oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda hirshabeelle iyo tan federaalka soomaaliya kulanka oo saacado badan socday ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo la xiriira aayaha iyo horumarka beesha xawaadle waxaana lagu ballamay kulamo kale iyagoo guddi farsamo ay ka soo shaqayn doonaan kulamadaasi oo gogol xaar u noqon doona xoojinta iyo midnimada beelweynta xawaadle si kastaba ha ahaatee xildhibaanada xawaadle ee ku matalaya federaalka soomaaliya ayaa uu qadada u sameeyey islamarkaasina halkaasi arrimo badan gorfeeyey dhinaca kale maamul goboleedyada qaarkood oo gobolladii dib ugu laabtay islamarkaasina xilli aan la magacaabin guddiga doorashooyinka qaranka muqdisho ayay gebi ahaantoodba qaarkood ka wada baxeen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen iyo wafdi hogaaminaya ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada baydhab ee xarunta gobolkaasi baay madaxweyne laftigareen iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban dhallinyaro haween iyo waxgarad dhanka kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada duusamareed ee xarunta dowladda galmudug kadib safar shaqo oo ku joogay caasimada soomaaliya ee muqdisho halkaasi uu kaga qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah ee lagu go'aamiyey habraaca iyo hanaanka doorashada 2020-2021 madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ugaasnuur kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka galmudug guddoomiyaha golaha baarlamaanka xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda maamul goboleedka galmudug ee caasimada oo halkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxda maamulada jubbaland puntland ayaa sidoo kale ku sugan magaalada nairobi ee caasimada dalkaasi kenya ololaha doorashooyinka ayaa lagu wadaa inuu ka bilowday halkaasi amaba uu ka bilowday sidoo kale waxaa keliya uu ku haray magaalada muqdisho madaxweyne waale xog xasaasiya ra-iisul wasaaraha cusub roble oo amar culus siiyey wasiiradii ra-iisul wasaarihii hore khayre islamarkaasina sheegay waxaanan ogeyn qofkii soo magacaaba in aan la xisaabtami doona ayuu yidhi taasoo ula jeedo wasiirada xilgaarsiinta ah imanka shaqeeya in ay wax walba ay samaynayaan
ay soo ogeysiiyaan ra-iisul wasaaraha cusub inta aan xukuumad cusub la dhisin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray amarro cusub oo uu cadaadis hor leh ku saarayo wasiirada xukuumadda qeyre ee xilgaarsiinta ahi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inaysan keligood go'aan gaari karin, isla markaasina ay tahay inay isaga la soo wadaagaan ka hor inta aysan go'aamin. Sidoo kale wuxuu xubnahaasi faray inaysan soo saari karin qoraal uusan ogeyn, iyada oo ku waajibay inuu nuqul ka mid ahi qoraalladaasi ay soo ogeysiiyaan ra-iisul wasaaraha cusub iyo siyaahayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Wuxuuna xusay in ra-iisul wasaaruhu uusan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa awaamiirta cusub ee uu soo saaray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa aas-aas u ah kudhaqanka dastuurka xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaalla. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ayna ku shaqaynaysaa daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wadaag, ayuu yidhi warqadda uu soo saaray Mr. Roble. Sida ay ogaatay calansida media, arrintan ayuu uga hortagayaa in muddada uu soo dhisayo xukuumad cusub ay dhacdo magacaabis iyo isbedelo ka dhaca wasaaradda ay gacanta ku hayaan wasiirada xukuumaddii hore. Waxaana xusid mudan in go'aanka ra-iisul wasaaraha uu og yahay oo ay ka wada socdaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, isagu dagaal dadban la galay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii dhacday. Ugu dambeyntii wuxuu faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inay muujiyaan waxqabada ay mas-uuliyad ku dheehan tahay, isla markaasina looga baaqsanayo dayaca ku yimaada waajib gudashadii iyo waxqabadkii xukuumaddii ka hor inta uusan soo dhisin xukuumad cusub. Haddaba qodobada uu hor dhigay ayaa sida tan u dhigan: in la dhowro habraacyo inoo yaalla oo ay tahay lagama maarmaan in loo maro sida ay tilmaamayaan qawaacidda iyo arkaanta loo dejiyey howlaha xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta; in marka hore ra-iisul wasaaraha lagala tashado go'aan kasta oo ay gaarayaan ama qoraal kasta oo ay soo saarayaan xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta; la tashiga ra-iisul wasaaraha kadib qoraal kasta oo ka baxaya xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta waa in nuqul ogeysiin ahi lasoo siiyaa ra-iisul wasaaraha iyo siyaahayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Lama aqbali doono tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa tilmaamaha kor ku xusan, ayuu ku yidhi waraaqadii ugu horreysay oo digniin ahi oo soo saaray ra-iisul wasaare cusub Master Roble, isla markaasina uu ku amrayo wasiiradii xilgaarsiinta ahay iminka talada sii haya, isla markaasina la shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, isla ra-iisul wasaare ayaan ku jirnaahay ra-iisul wasaare Roble oo maanta u ambabaxay safarkiisii ugu horreysay ee dibadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dibadda ugu ambabaxay safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u dhoofay dalka Kuweyt oo uu kaga qaybgeli doono tacsi magaalada Kuweyt loogu qabanayo amiirkii geeriyooday dalkaasi Sheikh Sabah Al Ahmed Al Sabah. Sheikh Sabah ayaa geeriyooday 29-kii Sebtembar kadib muddo uu xanuunsanaa, waxaana dalkaas lagu aasay isla maalintii xigtay ee 30-ka Sebtembar, waxa uu ahaa 19 jir. Si kastaba, Sheikh Sabah ayaa la filayay in Kuweyt loogu qabto munaasabad tacsi baroordiiq ahi iyo duco ahi oo ay ka qaybgali doonaan inta badan hogaamiyaasha carabta iyo Islaamka. ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in safarkani uu markii hore qorshahu ahaa inuu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee uu taasi beddelkeeda shalay aaday dalka Koonfurta Suudaan, halkaasi uu kaga qayb galay munaasabad ay heshiis siyaasadeed ku kala saxiixanayeen dowladda iyo mucaaradka dalkaasi. Safarka ra-iisul wasaare Roble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyada oo weli uusan soo dhisin xukuumad cusub, taasi oo la filayo inuu ku dhawaaqo marka uu dalkaasi ka soo laabto todobaad kadib, isla markaasina uu ku dhawaaqo. Si kastaba ha ahaatee, ma cayimna maalmaha uu halkaasi joogi doono, isla markaasina markii uu soo laabto ayuu magacaabi doonaa.